diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Boosaaso. Warbixin arintan la xiriirta waxay ina soo diray Xasan Haykal. مر آن باقنای ما تسوق وین امگال دبوسا صحرن تو قبل کبری ایا وحی کس عدهای دغدغه حوجن کاسی آلوگو دیارگرایی سودوین تبش برکسن ایر رمضان سوق ایا همید آدم مشغول بدن مرکی آنتن هل کاسی وحندت که انت بدن ایکو مشغول سناین گذاشته راشین ک قتل درودیگ نوعی سکل دوون ایا وحی کست آلو استعمالو بش برکسن ایر رمضان meelaha ganacsiga xoogan uu ka socday oo aanu booqanay ayaa waxa ka mid ah suuqa qudarta iyo waliba dharka lagu iibiyo waxaana ganacsatada qaar kood ay noo sheegeen in farqi weyn uu u dhaxeeyo maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan iyo waliba xilliyada kale waxana intaas ay ku dareen in qudarta markii hore ay ahayd qaali haatan ay tahay mid raqiis ah inkastoo ay yaraatay qudartii laga keenay jiray gobolada dalka Soomaaliya hadaba ganacsatada waxa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan shabarakeysan ee Ramadaan ayaa ku soo aadeysa xilli magaalada Boosaaso oo ah xarunta dhaqaalaha Puntland ay ku yaalaan in ka badan 32 kam oo ay ku nool yihiin dad danyar ah waxana dadkaasi ay noo xaqiijeen in intooda badan aysan awoodin in ay helaan wax ay ku afuraan bishan barakeysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo heysa Xasan Haykal telefishinka caalamiga Somali Cable Boosaaso